مقامي أو قوان صدي نودع ديغانك إلي ويحي أي كقبان كران كقبتان هل كان مانتا إنداد كاريسكوي مادنا أيها سوكرسي نف كان والوقتين ميشان ديغان ميوي هل كي دقيقة ونف ما حق آلهي أما حق آلهي نف كان ننقل له قولات قبا أيا إسكاله دبتشوغة dibaatada ugu badan iyo fidnada ugu badan meeshii ay ka dhacaysay nimankaas waxay isku xilqaameen oo ay isku xilsaareen inay yiraahdaan inta wada hadlaan dadkii deegaanka oo ayagii is qabtaan oo magacyay iyo telefoonno iyo ilaahay maartay qeyr ku soo dejiyay inay yiraahdaan neefkii xagga soo aad anaga noo dir kii soo baadiyo aniga ii dir kii xagga aadana adigu soo qabo intaasna waxaa lagu soo gaaray meesha maanta la joogo warsaa soo maaha dad kaasi dad qiimo badan oo in lagu shukriyo oo inaan u mahad celinno wixii ay qabteen aan ka shukrinno mudan Soomaaha arrintaasi maanta waxay ahayd madaxdayada iyo maamulka labada duq magaalo jooga iyo saraakiisha iyo dadkii shaqooyinkan soo qabtay maanta halkan inay bilada ku qaataan oo ay dhiirigelin helaan intaas kadib meeshani cid walba way ka warqabtaa waxaa la yidhaahdaa wadaagsin jidkan magacaasuu leeyahay waa meeshii fidnada soomaaliya deegaanka ay ka bilaabatay waa meeshii dhibaatada badan ummadayada u geysatay dadkan iyo xisaab la'aanta iyo tala la'aanta ugu badan dalka soomaaliya dadka ay ku dhaceen weeye maanta ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maslaxadda halkan maanta la iskugu yimid iyo garashadiina inay noqoto xariirtii nabadda meeshii ugu horreysa laga qaato in maanta aad gacmaha isqabsataan magaciiyo taariikhdii xumaa oo xanuunka badan noo geystay walaalla'aanta adeer la'aanta abti la'aanta agoonta asayda gabdhaha iyagii xanuujisay waxaan ilaahay maanta ka baryaynaa maanta inay meeshan ku soo xiranto waayo fikirkani maaha fikir ku yimid bannaanka ka yimid fikir ku yimid dowladnimo ku yimid maaha waa fikir deegaanka ka dhex dhashay saasoo maaha intaa kadib meeshan maantay waa arkaysaan ilaahay waxa uga jeeda asagaa yaqaana roobaan halkaa jiro aan godad gaarin oo aan bitaala gaarin oo halkan iyo habartiil aan gaarin a meeshan yarta soo galay maslaxadda alla uga jeeda faraweyna waxa weeye waa wax aan maanta annaga nala tusinayo waa ibraqaadashad weeye waa xisaab u baahan waxaan rabaa inaan marka baraarujiyo guddigii shaqaynayay roobkaasi markuu meesha yimid baabuur baa waxay ka keenaysaa dadka 150 kilomitir 100 kilomitir 60 kilomitir 40 kilomitir meeshaan lagu rogayaa soo ma jeedaanba alaabta la rogayo ya dadkiini awal wada deganaayo xoogaaga fahamka ay ka dhexeeyey oo neefcelisku ka dhexeeyey oo taladu ka dhexaysay taladiini waa badatay soo maa xisaabtiinina waxaa la rabaa inay badato marka idinkana xisaabtiini inay badato fikirkiini bato guddigiini shaqaynayay iyo siduu u shaqaynayay iyo siduu u fakarayay inuu bato inaad ku xisaabtantaan nimaan ogeyn xaaladaha aad ku jirtaan inuu roobka soo aaday nin aan ogeyn inaa qorigii maanta deegaanka halkan maanta qorigan ku dilayna halkan qori baan dhigaynaa waasiyada iyada iyo nabadoonnada iyo gudoomiyaasheedaanaan ku istaaga qori halkaasaan ugu tegaynaa qori qof lagu rido qori qof lagu rido suldaankan ka bilaabaynaa nin kale cabdiraqaani iyo nin kale jeegane waa ku istaagayaan annagoo dhana markaataan ka noqonaynaa xabadaba inaana rideen soo bale ilaahay maaha soo tala oo aan qaadanay soo maaha ku istaaga dila guddoomiye kaa la diladna qoriga labada guddoomiye aawe ku istaaga labada guddoomiyela aawe ha ku istaageen markaati ka noqda inaan qorigii dilnay inaan qorigii halaajinay inaana qori dambe qaadanayn bal ilaahay markaatigiisa aawe ilaahay ou markaati ka ahow qori waa kaas nacallaa kugu yaal meeshaasaan uga tegaynaa
kusoo laaban mayno waxba ku fali mayno ilmaha ayagii na seejiyay walaalaha ayagii na seejiyay sharafkii na seejiyay dadkii naga dhameeyay balaayaa la ku keen waa ka tagnay soomaa war maxaa tiraahdeen war maxaa tiraahdeen war qorigii ma ka tagnay war gabdhihii aawe adigu qorigii ma qaadaane qorigii ma ka tagteen qorigii maxaa tiraahdeen war istaaga hal mar war kulligii istaaga war qoriga war cadowgaan kaalay dila war cadowgaan kaalay dila waana dilay waana dhameeyay ilaah waa nagu soo celin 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 waa u jeedaan labadii oday iyo labadii iyadii duq magaalada ku taagan waa u jeedaan soomaa